جمعيات قلوب الخيرية أو جمعيات كشقي سارما سمفلك يا وقوت مالن وقارع حرون تاجون تاكو حريصا حرون تاجون تمجال الله سبحانه فرحية أحمد إبراهيم أو جدومي جمعيات نيا وقوتي صدنا حرورة وكم إذا حرون تاكو حريصا حرون تني مناسبة اللغة فرحنا يا حرون تني يدا وقبي سي على ودا يا حرون تاكو غيران هديدو يا والمرينة كلا دوانا يا حرون تاكو فرحضو كان حسن محمد وهم ملاح حرونتنا يا سوى نغم مهندقة كم يدني سوى غبا قبل شوين تقبل كسول يا قرب تيوتا إن كفالة قاتان صدنا حرورة وكحريسا حرونتني وحا حرونتا أما مركز كأغونتا يا مغارد الله سعانوت لغو قبتي فرحت قلين لغو سمينا يو أن محيطو لي تقريبا إلى صدن أرضي أغون أه أو ككالي يمين قدهان ديغان كقبل كسول كواس أو لغو فرحت قلين يو een munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen jamciyadda ila jamciyadda qulubul khayriya een jamciyadan oo ay madax ka tahay ama gudoomineyso een gabadha ilaada farxiya axmed ibraahim oo kamid ah qurba joogta deegaanka u dhalatay agoon ah ay u sameeyso farxad gelin ama jawaais ay ku gudoonsiiso lana qaadato kulan waxaan u mahad celinaynaa jamciyadul qulubul khayriya oo ay maanta nala joogta markaska agoonta magaalada laascaanood oo ay jamciyaddu ugu qabatay xaflad ama maalin farxadeed agoontiradoodu tahay dhowr iyo soddon oo ay jamciyaddu ka bilowday u samaynayso farxad gelin iyo kafaalo inay u raadiso jamciyaddu ay maxay hadafkeedu yahay intan halkan fadhida iyo inkasii badanba waxaana ilaahay mahadiisa maadaama ay ka bilaabeen jamciyaddu ay ka bilowday dadkii u baahnaa ama mudnaa in wax loo qabto waayo agoontii bay ka bilaabeen iyo dadkii u baahnaa in la tabantaabiyo oo gacanta la qabto sidaad arkaysaan caruurta yaryar kafaalo ma haystaan waxbarasho cid tabantaabisana ma haystaan waa ay taam yaryar oo aabahood weyday marka haddii ay jamciyaddu ka bilowday inay iyaga marka ugu horeysa tallaabada koowaad wax u qabato waxaana maanta nala joogta oo nala joogta xarunta agoonta oo hadiyado u qaybinaysa gudoomiyaha jamciyadda quluubul khayriya farxiya axmed ibraahim oo maanta iyaduna ka soo qayb gashay xafladdan agoontana si aad arki doontaan u qaybinaysa hadiyaad kala duwan oo ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadnayna marka caruurtan u jeedno weelaa dhowr iyo soddon ilmood oo wiilal iyo gabdho ah aan haysan cid kafaalo qaaday oo hadda marka ku tiirsanin waan hooyooyinkood marka isaga aan ahayn waxaan ugu diraynaa baaq dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan goob kasta ay joogaan cid kasta ay joogaan inay qaataan oo qof kasta marka isaga uu qaato ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala si uu u galo oo uu noqdo kuwa nabiga salawaatullahi wasalam u dhow ee rasuulka salawaatullahi wasalam agtiisa marka isaga taagan ee rasuulku yidhi saasaan isku nahay rasuulku yidhi salawaatullahi wasalam saynu darajada u helno inuu kafaalo qaadano iyaga intan iyo kuwo fara badan oo shan laabkooda iyo saddex laabkooda oo magaalada jooga marka cid kafaalo qaada ayan jirin aynu ku darsano ayaa la doonayaa waxaan u mahad celinaynaa jamciyadda quluub ay nagala joogto walaashayo farxiye axmed gudoomiyaha annaga oo ah hooyooyinka caruurta agoonta ah oo aanu jecelnahay in walaalahayo nagala qayb qaataan waxbarashadooda qaar baan hooy aanu ku hayno aanaan u hayn awoodda kirada aanaan iska bixin karin walaalahayaga muslimiinta ah aanu doonayno inay nala gacan qabtaan aabayaashood ilaahay ka hormariyey caashe maxamed عاشم محمد عاش امسى جرت داد هذا تبن جر تبن سنه جرت هي قرانك ما دغتا ما هي هذا رحم من بدغتي ها ان ما انت مكفر احسنت هاي حفله دن ها ادي اد مكفر احسن هذا مكفر احسنت ها هي هذه سكول لو جيو ما حيت ولا ما نقول لها كبر روح برتاي كبر روح برتاي ها خد عط سنه هي ان سكول يلي جي لك كفاله قادو انه كفاله قاتو ها ما شاء الله مولود اسماعيل هرديغيد سومالي نيوز تي في لاسعانات